Kalfadhigii 88aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo shirgudoominaya madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kuna weelinaya madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seeliici ayaa maanta taariikhdu tahay 24kii bishii 2 2019 kuna beegan maalin khamiis ah waxaa laga dooday arinta saami qaybsiga kuraasta wakiilada iyo diyaar garowga doorashooyinka Soomaaliland sidoo kale waxaa warbixin laga dhigaystay wasiirada wasaaradaha diinta iyo qafta arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo sidoo kale ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska kuwaas oo ka warbixiyay qorshaha horumarineed ee wasaaradahaasi golaha wasiirada Soomaaliland waxay dood dheer ka yeesheen saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Soomaaliland waxaana doodaasi diirada lagu saaray sidii saamiga wakiilada loogu gangaari lahaa isla markaana loogu diyaar garoobi lahaa qabsoomidda doorashooyinka iyadoo madaxweynuhu u saaray xubno guddi golaha wasiirada oo ka soo talab bixiya inkastoo arrinta saami qaybsiga wakiiladu hor taalo golaha wakiilada ee waqtigani fadhiya ugu dambeyntii waxay golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland u codeeyeen inay xukuumadda ahaan ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyinka oo xilligoodii ku dhaca Khalid Fantastic Somali Cable TV Hargeysa.